wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa waxa ka qabsamay kulan u dhaxeeya wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, iyo ganacsatada soo dejiya gaadiidka. Kulankan ayaa waxa lagu falanqeynayay qodobada hoos ku xusan: 1. Adeega badqabka gaadiidka ee loo soo gaabiyo baabaaga, goynta xawaaraha gaadiidka speed limit, basaska albaabkoodu guran yahay, tixgelinta qandaraasyada dowladda, shirkadaha leh shatiga soo dejinta gaadiidka. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Ganacsatada Soo Dejiya Gaadiidka ayaa dhammaantood waxay xuseen caqabadaha iyo fursadaha xalka loogu helayo wada shaqaynta, isla markaana kor loogu qaadayo isticmaalka dekedda Berbera, laguna fududeynayo habka loogu adeegayo ganacsatada iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in loo hoggaansanaado shuruudaha dowladda ee lagu hagayo siyaasadda gaadiidka, iyadoo ay mas-uul qaranka uga tahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Soomaaliland. Qodobada la iskula qaatay kulankani ayaa waxaa ka mid ahaa: 1. Adeega badqabka gaadiidka ee loo soo gaabiyo baabaaga, in dhammaan gaadiidka waddada isticmaalaya looga baahan yahay qaadashada badqabka gaadiidka, ganacsatada gaadiidka soo dejinaya ee haysta shatiga ganacsiga, in qofka iibinaya gaadiidka end user uu maro badqabka gaadiidka, in dadka aan haysan shatiga ganacsiga ee la soo degaya gaadiidku ay ku maraan adeega badqabka gaadiidka isla dekedda Berbera, goynta xawaaraha gaadiidka speed limit, ganacsatada gaadiidka soo dejinaya haysta shatiga ganacsiga, in qofka iibsanaya gaadiidka end user uu maro shuruudaha speed limitka, in dadka aan haysan shatiga ganacsiga ee la soo degaya gaadiidka isla dekedda Berbera ay ku maraan shuruudaha speed limitka, tirada gaadiidka ee hadda laga qaaday lacagta ee aan lagu xidhin speed limitka in shirkaduhu ay soo gudbiyaan. 3. Dhammaan gaadiidka basaska ee guran in la siiyo digniin kama dambaysa oo 45 maalmood ah in laga soo dejiyo dalka, basaska hadda dekedda yaalla ee aan la canshuurin in la canshuuro. 4. Tixgelinta qandaraasyada dowladda, shirkadaha leh shatiga soo dejinta gaadiidka, in muhiimadda la siiyo shirkadaha soo dejiya gaadiidka ee leh shatiga ganacsiga marka laamaha dowladdu ay iibsanayaan gaadiid, shuruud in looga dhigo bixinta qandaraasyada gaadiidka, haysashada warqadda canshuur la'aanta iyo liisanka ganacsiga. Kulankani ka qabsamay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa waxa goobjoog ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Soomaaliland, Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha, iyo Maamulka Ganacsatada Soo Dejiya Gaadiidka. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kima gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.